السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشق إما بدن كل أنتي وناسن كل سودوا هذا برنامج كايد كل ودان وريسك الجلا ياش وأم كسو قادم دانا سوبر ستار كعن كسل دام ياش بابو وريسك كابون على ياشي إيو سدوا كل برنامج كان قبيس دم حم كسو قادم دانا شيء كوين كحيسها بدن يا قصيان فيلم كي سركاري فاري بتاع يورر كله هل إلا وحياة بس كردن فضلا داود هدي أتى صاحب نوع عصب جنال كان زكي مدي سبسكرايب نصر صاحب بدأ جوكت دنا وحيرا وقال كان نشر قرية waxa markuu aad ku bilaabana suldaameesh ba booreysiga leh shuxu ku soo aada xilli dabcan mar dhaxdaas uu dhahay aniga bollywood kuma soo biiray sidoo kale saaxiibada qaba arinkaasna maran xoogin ka dhashay iyo wuxuu kale ka hadlay dabcan filimkii sarkaari vari bataa waxa loo daawan doono marka kowaad waxa la weydiiyay la dhahay dabcan in muddo kadib xiisa ka muuqda maadaama tan iyo sanadii 2020 kadib shaashada ku soo laabato filimkaaga la daawan doono 4 saac nagu soo foole meesh ba wuxuu dhahay ugu dambeyntii waan ku faraxsanahay muddo kadib in filimkayga la daawanayo saameyntii corona kadib wuxuu dhahay xaalad adag aan galnay waa ka soo kabanay haddana wuxuu dhahay dabcan waxa uu maad cilna tiimkayga si fiican la shaqeeyeen ugu dambeyntii wuxuu dhahay waxaan ku raaxaysaa jirista filimkan waxaan rajaynayaa inuu ka dhawaaji daawadayaasha inay keli doonaan dialogue aan sameynayo ama hadalada aan ku hadlay akshamada aan sameynayo xarakaadka kani wuxuu dhahay dabcan waa film madadaal dhamaystiran wuxuu ka wadaa sarkaari vari bata qof kastana uu keli doono waxa la weydiiyay su'aal kale oo ku aadan mar dhaxdaas waxa dhahay la filimkaagii hore klaasiga all time blockbuster ka noqday Bokiri iyo sarkaari vari bata waxa isku midka yihiin maxay isku midka noqon kara meesh baabu wuxuu dhahay waxaan dabcan loo dhigi karaa ka dhawaaji xarakaadkan ku sameeyay Bokiri in muddo kadib ayaan filimkan ku sameyn doonaa sidoo kale wuxuu dhahay dancing aan sameynayo action ka iyo soo kale wuxuu dhahay dabcan sida aan dabcan u xarakeynay muddadii waxay ugu dambeysay ka dhawaaji xilligi Bokiri oo ku qabsaday konfur hindi saadarte wuxuu sheegay sarkaari vari bata in dabcan daawadayaasha in baran ay keli doonaan markii loo fiiriyo qaabka ugu xarakeyn doono iyo sidoo kale dabcan madadaaladii loo baahnaa muddo kadib inuu shaashada ku matari doono waxaa la weydiiyay su'aal kale oo ku aadan waxa amaanta director-ka lagu magacaabo salaam aydo aan la daawan filmka sarkaari vari bata maxay ku dhacday wuxuu dhahay natiijada filimka waa halkeeda laakiin wuxuu dhahay dialogue hadalladu uu sameeyay ninka lagu magacaabo salaam kalsoonidiisa iyo qaabka uu sheekada u qoray wuxuu dhahay inaba caadi ma ahan sidoo kale waxaan ku tixgelinayaa ayuu ka dhawaajiyay juhdigiisa idan 2 sano ugu dambeeyay inuu filimkan galiisa darta wuxuu dhahay director wanaagsan waa qoraa wanaagsan ayuu ka dhawaajiyay sidoo kale waxaa la weydiiyay dabcan la dhahay su'aal asiga taabanaysa ku aadana filimkaaga ma waxa dib ugu dhigtay adiga corona ka cabsanaysid oo hadda markii xaaladda caadi noqoto soo laabatay meesh wuxuu dhahay sidaas ma ahan filimkeena dib u dhac waxa uu keenay ka dhawaajiyay daruufaha jira dhanka doobista sidoo kale wuxuu dhahay waxa ay go'aanay mashruucana dhameeyay kadib aan shaqo ahaan bilaabay filimada kale saadarta wuxuu dhahay markuu xaas ku saadanay ka dhawaajiyay waqtiga filimkan aan gelinay marar kala duwan oo baaqda saameynta corona laakiin wuxuu dhahay aniga corona kama aan cabsan ee wuxuu dhahay hadduu film ii diyaarsanaan lahaa tiyaatarada waa la saari lahay sidoo kale waxaa la weydiiyay su'aal ku aadan dhawaan waxaa dhahay bollywood ka dabcan lama shaqeynayo ama shirkadaha bollywood ka lama shaqeynayo balka war hadalkaas murunku u dhaliyay meesh baabu wuxuu dhamaa markii ugu horeysay arinkaas ka hadlay wuxuu dhahay 10 sano ka hor ayaa waxaan dhahay aflaanta bollywood kuma sameynayo oo waxaan haystaa shirkada telugu oo ku raaxaysanayo sidoo kale waxaan qabow ka dhawaaj dhowr 10 sano ka hor shirkadahaana telugu ama konfur hindi inaan qabsan karno hindi oo aan sameyn karno ban indie movie aflaan goboleed laakiin hindi oo dal qabsan kara haddana wuxuu dhahay ugu dambeyntii taas way dhacday waa u jeedinu ka dhawaaji filimadeena telugu heerka ay gaareen saadarta wuxuu dhahay marka meesh baabu principalka ama fikirkiga aasaasi waxba iskama bedelin aniga telugu aan ka dhawaaji teluguna kama baxay bollywood ka shaqo uma doonanahay ee wuxuu dhahay dabcan filimada aan sameeyay telugu ayaa hindi qabsanayaan haddana way dhacdo ka dhawaaji waxa kale la weydiiyay su'aal ku aadan ma waxa dabcan ka cabsanaysaa hadii aa bollywood ka aadid inay ku sameeyaan aflaan liitaan meesh baabu wuxuu ku jawaabay wuxuu dhahay bollywood ka wuxuu dhahay dabcan ayaga ii baahanay uma baahanay soo kale wuxuu dhahay lacagahan u baahanahay qarashaadkan filimada ku sameeyo iyo soo kale qaabka doonay in wax la sameeyo ma awoodaan ka dhawaajiye saadarte marka suldaanka meel ayuu kaga dhacay bollywood ka marba haduu leeyahay dalabaadkayga ma oofin karaan waxyaabaha u baahan sheeka aan ma sameyn karaan sidoo kale waxa la weydiiyay su'aal ku aadan soo dhawaan ma noqon doonti baan indie star ama atore ka dhahay hindi oo idil maadaama aan soo wadi filimka director Asra Jamal uu ku sameynay kaasoo ku caanbaxay Bahubali labadiisa qaybood ee Triple R meesh baabu uu qoslay wuxuu dhahay maxaa kale iga filan lahaydeen Rajamouli filimkii sida caadiga wuxuu dhahay kuma eka telugu wuxuu dhahay waa film hindi oo idil lagu talagalay anigana ku faraxsan oo ka dhawaajiban indie movie inaan sameynay laakiin wuxuu dhahay maana ka tanaasulin awooddeedii fikirkayga ee telugu inaan joogo wuxuu dhahay filimkayga waa telugu laakiin waa film wuxuu dhahay dabcan dhahay hindi oo idil laga daawan doono ugu dambeyntii waxaa la weydiiyay balka waran filimka director Telefikram uu ku sameynayo wuxuu dhahay aadan ugu raaxaysan doonaa maadaama aniga Telefikram muddo kadib aan isku soo laaban doono sheekada waa diyaar oo ka dhawaajiyay dhawaana shaqadiisa filimka ma bilaabi doona ayuu sheegay saa dartee marka sarkaari vari bataa markuu usoo baxo kadib wuxuu ku xujin doonaa director Telefikram filimkiisa kadib ayuu noqon doonaa filimka weyn Asra Jamal uu sameynayo haddaba maxaa idinkaga baxa wareysiga suldaanka uu bixiyey oo dhinacyo kala duwan taabanaya oo aan dabcan si kooban idin kula wadaagnay.
aan soo qaadana filimkii sarkaarii vaari bata haatan halkii ayuuna tigidka advansiga saaxiibada qiimo badan 16 imara marka la fiish dhamaan gudaha hindi oo markii la isku daray lacagaha la iibsaday tigid kor mariska saadarta waxay kaga dhigantay filimkan si aan caadi ahayn inuu ku bilaaban doono maalinta birita ee mashruuca marba hadii 16 laga helay tigid kor mariska Hyderabad haatan 8 si mara dabcan lacag tigid kor mariska laga helay suldaankan si weyn ayaa dabcan tigidka Hyderabad loo dhameystay filimkiisa markii laga cabir qaato daawadayaasha qiimaha badan in lagu talagalay 950 show in laga daawado 700 show kamid waa la iibsay tigid kor mariska si weekend dhigan filimkan loo sii daawado magaalada labaad ee ku xigta si weyn loo iibsadana waa Bangalore oo ilaa dabcan la iibsaday 400 show Chennai waxaa la iibsaday ku dhawaad 200 show ayaa la iibsaday saadirta Mahesh Babu filimkiisa Koonfur Hindiya si weyn looga daawana tigid kor mariska ilaa ininka 16 kor laga helay hadduu al in maalinta birita markii maslax la saaray in la wadaagi doona final advance booking ama lacagta ugu dambeysay tigid kor mariska laga helay sidoo kale saaxiibada qiimaha badan filimkan daawashadiisu waxay ka bilaabatay waqooyiga Ameerika subaxdii hore ee dhankaasi Mareykanka maadaama Mareykanka almost 8 saacadood naga dambeeyaan haatan waxaa la soo warinayaa 500,000 oo doolarka Mareykanka inuu ku bilaabay barnaamijka galinkor la daawaday galinka dambe u dhiman waxaa la rajaynayaa saaxiibada qiimaha badan 4 saacadood ugu soo foolay filimkan 900,000 oo doolarka Mareykanka ilaa ku dhawaad 1 milyan oo doolarka Mareykanka inuu soo xareyn karo hal maalin barkeeda gudaha waqooyiga Ameerika laga daawanayo waana awoodda Mahesh Babu sidoo kale ciwaanka ugu dambeeya filimkan kasoo qaadanna xitaa ninkan asxaanka u sameeyay ismaamulka Telugu caadi ma ahan haddana waxaa loo ogolaaday aroortii hore markii ay tahay 4 habeenimo ama 10 saacadood inay bilaaban karaan showiska filimka sarkaari Vaari Bata xitaa Triple R waa laga diiday oo Triple R showiska ugu horeeyay dhankaasi Telugu waxaa laga daawanay 7 subaxnimo ama 7 aroortii la ogolaay laakiin Sultan Mesh Babu 10 saacadood la ogolaaday filimkiisa in la daawan karo saadarte markaa ninkan waxa muuqato in ismaamulka uu dabcan isku dabciyay muruna dhaxda kama gelin cid gaarna ma heesto filimkiisana haatan tigidkan waa la qaali hore aan kugu sheegnay 4 saac koor haddana waxaa loo ogolaaday showiska daawashada in aroortii hore dabcan la bilaabi karo 4 habeenimo ama 10 saac inuu soo jarmaadi karo si filimkan loo daawado markaana soo qaadana sheekooyin kale xisaale si gaar ah filimka lagu magacaabo gangabaadii ka tawadi aaliya baad hoggaamiye ka tahay 2 oo laga daawada barta Netflix 20 milyan oo views ayuu sameeyay waliba 20 milyan oo saacadood la daawada sidoo kale waxa uu soo gashay 2 isku xigta filimkan top 10 ka inuu safka hoggaaminayo saadarte marka aaliya baad filimkeeda gangabaadii ka tawadi oo soo baxshay 20 Febraayo kaas oo dabcan super hit noqday 190 crore ka badan soo xaliyay ganacsiga isdibad idal haatan dabcan wuxuu heystaa dhankaasi marka la fiisho OTT gaar ahaan barta Netflix 26 ka abril ayaa lagu soo fasaxay ilaa iminkana filimkan waxa uu soo gashay 12.7 million of views hours inuu sameeyay labaadkiisa koowaad wuxuu sameeyay 13.8 million of views ayuu sameeyay hours kala daawaday todobaadka labaad wuxuu sameeyay 8.3 million wadarta guudna sidaas ayuu 22 million oo saacadood dabcan loo daawaday muddo 2 Netflixna filimka waxa ku dhawaaqan inuu super hit weyn noqdo sidoo kale tan saaxiibada qiimo badan 20 wadano caalam kala duwan ayuu top 10 kaga jira daawashada markay noqoto barta Netflix dhinaca kale Barabas filimkiis Radda Sham oo asigana soo baxay 10kii Maars ama 11kii Maars oo tiyaatarada flop ka noqday horena OTT lagu soo fasaxay hadda qaybta afindiga ayaa OTT lagu soo fasaxay gaar ahaan barta Netflix waxaana u soo gashay 6 maalmood ugu horeeyso 3.6 million of views inuu sameeyay saacadaha guud ee la daawaday barta Netflix 6 maalmood ugu dambeeyay sidoo kale tan saaxiibada qiimo wuxuu kasoo galay kaalin 7aad filimada dabcan Ingiriiska ahayn ee laga daawaday Netflix 7aadkan sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Thai oo Anil Kapoor iyo Wilkis Harish dan Kapoor ee gabadha lagu magacaabo Fatima Sana Sheikh oo gaamiyalka yihiin asigana waxa uu soo raagay 3 maalmood ugu horeeyay 7aadkan la daawaday inuu sameeyay 3.6 million oo dabcan views hours ka laga daawaday Netflix sidoo kale tan kaalin 9aad ka soo galay 10ka film yani Ingiriiska ee 7aadkan lagu daawasho badan yahay sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna saaxiibada qiimaha badan waxa qayb ka xidiga la wada jecel yahay Arjun Kapoor ayaa haatan u dabaaldegay 10 sano uu ka tirsan yahay fanka Hindiya maadaama maanta kala markii la fiiriyo 11kii May sanadii 2012 uu soo baxay filimkiisa ee Shakhzade super hit ka noqday kaasoo ila sameeyay xidigta caanka Brunetti Jabra Arjun Kapoor wuxuu leeyahay ma aamini karin inaan 10 sano haatan fanka Hindiya ku jiro sidoo kale wuxuu raadin dabcan waqti fiican waa soo qaatay marar kala duwan oo guldareen waa la kulmay haddana atoran wuxuu aqaltaaga 10 sano kale inuu ku jiro fanka Hindiya sidoo kale tan waxa uu diyaarsan film kale oo magaca Egg Villain Returns oo asigii John Abraham isla sameeyay Edisha Batani Tara Sutaria oo la daawan doono 19 bisha July saadirta markay ciwaanka trending ka sameeyay waxa qayb ka Arjun Kapoor oo u dabal dagay haatan 10 sano inuu ka tirsan yahay fanka Hindiya dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karno waxa qayb ka saaxiibada qiimaha badan gabadha lagu magacaabo Kangana Runeed ayaa sheegtay Goosgoos labaad inay kasoo bandhigaysa filimkeeda xiisaha badan ee lagu magacaabo Dakad Goosgoos kowaad laga soo bandhigay filimkan qof kasta ka helay 7aadka dambe la daawan doonaa waxana laadarka ninka lagu magacaabo Arjun Rambal sidoo kale tan filimkan xiisaha badan Kangana Runeed waxay ku mataleysaa dabcan Sirdoon Mayer adag dhibaatooyin kala duwan la kulmayso dalkeeda xoreynayso caqabad kastana ka gudbeyso oo wali waxa la shaqooyinka ragga ay qaban
karaan mid la mid aan qabanaya marka goos goos kale xiiso badan ee Britain ka soo bandhigay doonta filmka Dakad oo toddobaadka dambe hadduu alle idma 20 bisha May la daawan doono guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka xiiso badan Bollywood ki koonfur hindi maxaa ka cusub intaasan ku soo idleynana fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkan subscribe ino saar waa ku maasantiin daawashadiina assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh